Siinta ku bahoobay madasha wada tashiga oo telefishinka Saab kula hadlayay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xaaladii ugu dambeeyay ee ka taagnaa magaalada Hargeysa waxaana siyaasiyiinta ka mid ah injineer Maxamed Xaashi Cilmi Xasan Guure Jaamac iyo xubno kala duwan waxaana soo hadal qaadeen waqtiyadii iyo xaaladii kala duwan ee dalku soo maray iyagoo fariimo kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyay madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha dhanka kale waxa ay fariin u direen xisbiga mucaaradka wadani iyagoona ka hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Hargeysa maanta madashu waxay doonaysaa inay xaaladahan taagan ama duruufaan taagan inay erayo kooban ka tiraado anigu waxaan joogi jiray dhulka carabta waxa dhacay ama dhici jiray had iyo gooraale nimanka madaxda maamulka haya carabtu dhaqa waxa loo leeyahay waxa loo qortaa waraaqa loo qortaa ninka madaxda ee meesha haysta waraaq baa loo qortaa waraaqda ninka madaxdii laba eray unbu mid ku soo qoro waa dhaqan Sacuudigan joogi jiray laba eray unbu mid ku qoraya mid waxa weeye wuxuu ku qorayaa intuu saxiix xasba nidaam ama wuxuu ku qorayaa la maanica markaasuu saxiixaya hadduu yiraahdo la maanica waxa weeye ninka waxa loo dhameeyo hadduu yiraahdo xasba nidaam sharciga la raacayaana waa waxba kama jiraan marka waxa weeye waxa jira hawlo badan oo dhacay oo dalka ka dhacay madaxweyne mar walba waxa tiraahdaa sharciga la raacaya sharcigina waa adiga waxa weeye imika dhibtu waxay ka taagantay waxay noogeen commissionka waxay noogeen ma garanaysaa sanad iyo bar baa la isku haystay waxa dhacay waxay ay dadku dhibaatoodaan oo international community iyo dadkuba ay ka hadlaan waxa lagu heshiiyey in maaragtay commissionkii cusbaa la dooro haddana commissionkii cusbaa markii la dooray waxa dhacay maaragtay ru'aantii in loo guuro bay ahayd qaab cusub oo aan muran keenin waxa dhacay laba xubnood oo muran badan dhaliyay oo aan maanta inaan halkan ka sharaxo aan u baahnayn oo xataa baarlamaanka aynu garanayno ahayd qoladii inay hor joogsataa ay ahayd waxa weeye waa taa dhibtaa maanta inoo keentay haddana wixii oo dhan iyo doorashadii oo dhan dib u laabtay waxaanu leenahay waxa weeye talada wanaagsan iyo caqligu ha shaqeeyo dalkan 30 sanado caqli iyo isu tanaasul ayaa lagu maamulayay waxa weeye haddii aynu marxaladii ka guuro oo ma garanaysaa ru'aantii qolo walba afarta ku xeereen ay yiraahdaan adigun baa hagaagsan oo aan la isu ciqli celin oo aan ma garanaysaa ru'aantii khaladka aan la iska qaban oo marka wax lagu sheego maaragtay uu noqdo garnaqsi uu qofku qaadan waayo maaragtay ru'aantii meeshii loo tilmaamo waxa weeyaan dalkani meel gaari maayo caqli iyo isu tanaasul ayuu halkan ku soo gaaray xubnaha anaku tala ahaan waxaan oran lahaa in muranka keenay ee doorashadii oo dhan dib inooga laalaya in lala noqdo ayaanu ku talinaynaa waxaanu leenahay ma garanaysaa ru'aantii doorashadiina xilligeedii ha lagu qabto waxa weeye hadalla imika jira leeyahay ilaa 2 sanadood baa la doonayaa in dib loo dhigo waxa weeye waynu ognahay golayaashin wixii aynu qoranoo dhami sidii uma socdo waynu ognahay distoorkeennii 5 sanadood baa imika maaragtay gurtiina xilli bay lahayd baarlamaanku xilli buu lahaa waxa weeye muddooyinkii axsaabtu xataa inay dimuqraadi noqdaanoo ninkii xil doonaya uu soo dhex maray ahayd laakiin wixii oo dhan waa xidhan yihiin qaabkana qaabinoo dhaqmi maayo waxba wada dimuqraasiga aynu qaadanay inuu fashilmayo ama uu fashilmayba ama meel adag u istaagay marka waxa weeye cidii odayga u ahayd ee hagi lahayd ee maskaxda u noqon lahayd ee ummadii dhameeyayso waa adiga weeye waxa dhibaato ay ka taagan tahay waxa weeye intii madax lagu tilmaami lahaa ma garanaysaa ru'aantii waxa weeyaan madax hooba laga filayay madax xataa kaabinetkii indhihii dadka ma buuxinayo ma garanaysaa ru'aantii xataa haddaad hadal u baxdo waxa weeye hadal ummadii qancinayo oo caqligii ma garanaysaa wanaagsan ay soo taagayo meesha kama muuqdo marka waxa weeye sidan waxa weeye dalka loo dhaamo odayada iga dambeyn doona waxa weeyaan ma garanaysaa ru'aantii anigu intaas hadalka soo hortu dalkan waxa xoreysay SNM baa xoreysay raggii soo halgamay baad ahaydeen adigii wasiiru daakhilgaagu Maxamed Kaahin waxa la idinka filayaa inaad dadkan si wanaagsan aad u maamushaan oo aad ku dadaashaan in waddankani deganaado waajibaadkiisa iyana ka soo baxo oo wixii sharciga sidiisa loo raaco wixii aan sharci ahayn laga daayo
baarlamaankiinu wakhtigii wuu dhammaaday waa 15 sannadood 5 sannadood unbaana loo dhaariyey kolkaa wax sharci oo la yidhaahdo baarlamankaa waxaa ansixiyey iyo muu ansixin ma jira isagaaban sharci ahayn taasi waa meelka dhac sida runta caqliga muxuu ahaa saliimka iyo ummadaba waa meelka dhac bay ku tahay waayo baarlamanku 15 sannadood fadhiyey 5 sannadood un loo codeeyey ma aha wax la qaadan karo kow waxa kale oo jira guurtidii waxaa kuwii la doortay berigii la magacaabay way dhammaadeen malaha 5 iyo waxbaa ka nool qaarkoodna xanuunsanayaanba kolka dalkii halkaa wuu ka jabay wax weyn baa inaga dhacay baarlamankii labada goloba kolkaad isku darto niman muxuu ahaa xilkoodii ka soo bixi waayey oo aan sharcina ahayn weeyaan kolka runta loo noqdo waxa soo hadhay xukuumaddii iyo baarlamanku waxay heshiis ku gaadheen muddo kordhin wax la yidhaah ayaa heshiis lagu gaadhay kaamaanaan filayn adiguna inaad muxuu ahaa muddo kordhin inaad muxuu ahaa maanta aad gasho kaamaanaan filayn kana daa waxaanu leenahay muddo la kordhiyo cid raalli ka ah oo ummaddani ma jirto adna ka daa wakhtigii ku qabo hadday kuu soo roowado bilii 2 kugu dhaafto waxa weeyaan waa wax muxuu ahaa suuragala laakiin intaasoo sannadood baynu muddo kordhinu ku jiraynaa waa wakhtigii inaan riyaalo laga soo bilaabo ilaa maanta 10kii bay kaga dhammayd muxuu ahaa baarlamankan maanta jooga kolkaa wax dib loogu kordhiyaa madaxweyne oo la aqbali karaa meesha ma yaallo ka daa ummadda dhibaatada ka daaya ummadda dhibaatada waxa weeyaan sharciga raaca dad hagaagsan ha la doorto kuwan xilkoodii way ka soo bixi waayeen kolkaa in lagu celceliyo muu ahaa kolkaa doorashadu waa inayna dib u dhicin taasi waa mid waxaa kale oo jira xisbiyada mucaaridka ah dee waa inay tala ka dhaxaysaa dadkii iyo xisbiyadii iyo wixii tala kama dhaxayso wadani xitaa madaxweyne ma yidhaa wuxuu yidhaahdaa muusuu yidhaahdaa dee iyana dow maahee waa madaxweynihii dalka ixtiraam baa la isku leeyahay waa inaad ka soo degtaa halkana taagan tahay ee doorashadii haddaan waayey wax walba ha xumaadeen waa wax aan loo baahnayn sida runtiya kolkaa madaxweynaha mansabka inaad muxuu ahaa saa u adrees garayso ayaa lagaa rabaa kolkay arrimahan oo kale yimaadaanna in talo guud oo laysku ogyahay oo xisbiyada iyo dadweynaha iyo wixii isku fikradihii ay meel ka wada galaan baa muxuu ahaa loo baahan yahay kolkaa madaxweyne dulqaad baa laydinka baahan yahay nin inanta waaba la iska dhaafi karaaye nin ha la bedelo in wax dalku intaa dhibaatadaa u galo ma aha madaxweyne waa arrin muxuu ahaa ka aan habboonayn in intaasoo werwaray iyo intaasoo dhibaatihii uu dadkii ku beermo nin qura oo muxuu ahaa tio dad badanna muxuu ahaa la haysto oo ka fulin karaa arrimahaas kolka in la isu muuqdaa ma fiicna sida iminka wadaniya ka muuqata muxuu ahaa xukuumaddii waa isu muuqasho dulqaad baa laydinka rabaa waxa weeyaan waad u dhaawacantay maxamed kaahin wuu u dhaawacmay madaxdii baad ahaydeen muxuu ahaa dalkan hogaaminaysay oo muxuu ahaa xorriyaddiisii muxuu ahaa soo gaadhsiisay dee burburkeedana ha ku degdegina sidana duudaan waa burbure iyana ka daaye kolkaa waxaan odhan lahaa kaga baxayaa ilaahay haydu waafajiyo dariiqa toosan ina wada ina hogaamiya oo muraahan yar ee qofka iyo ku saabsan muxuu ahaa iyo dalkii dee isuma dhigmaan arrintu kolkaa madaxweyne dulqaadkaa lagaa rabaa waxtar baa lagaa rabaa waxa weeyaan waa la qaybsamay maanta waxa loo qaybsamay dad wax haysta oo daara dhisanaya iyo dad aan dab loo shidayn kaa daaraha dhisanaya lacag lamaynaan soo gelin dalka markaynu dalka soo gallay caydh baynu ahayn xagguu ka keenay baa isweydiintu tahay waxa weeyaan wixii ummadda lagu maamuli lahaa ee dalka lagu horumarin lahaa ee muxuu ahaa dadkan saboolka ah wax loogu qaban lahaa ayaa daara laga dhisay wuxuu saddexdiida nool labadii dhintay allah u naxariisto saddexda madaxweyne ee nool mid walba xilkaasi wuu ka gaabiyey waxa weeyaan in lasoo muxuu ahaa aad u soo noqotaan arrintii oo muxuu ahaa dalkii lagu dhaqaa doorasho waa loo baahan yahay
meel diyaar lama aha laydinka aqbali maayo intaasoo sannadood ayaan la diyaar garoobin cidina idinka aqbali mayso kolkaa madaxweyne waxaan u odhan lahaa aynu dadkiina in baahan iyo in dherigtay baa loo qaybsan yahay taasina inama dhaqdee ka daaya waxaa kaloo jira iminka dhulkan laysku haysaysto niman baa waraaqa u jaray local governmentka waraaqa siiyey qaarkood way u dhammaystireen wixii sharci ahaa lacagtii baa laga qaaday saasay ahayd arrintu kolkaa kiina wuu joogaa kii miskiinka ahaana waxaa laga duminayaa muxuuha cooshadii uu ka dhistay meeshii taasina waa qallooc waxay ahayd in jeelka lagu guro nimankaa waxa dhul ayna hubin waraaqaha u sameeyey in iyagu jeelka galaan bay ahayd nimankan xidhan ee maanta xisbiga ka xidhan dee xorriyatul qowlkii baa jiree iyagana waxaan qabaa in la sii daayo oo dulqaad la sameeyo oo xorriyatul qowlku uu inoo furaado wasalaamu calaykum waraxmatullah marxalad adag baynu horta runta maraynaa dalkeenna waxaad mooddaa nidaamkii siyaasiga ah ee aynu haynay waddadiisii inay soo xidhmaysaad mooddaa sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen in alle intii la dooran jiray ee codka ummadda ku iman jirtay meesha maanta kursiga ku fuli jiray taa madaxweynaha mooyaane mid keliya oo mandate yani intii dadku uu siiyey dastuurku uu siiyey meesha ku fadhidaa ma jirto axsaabta waxay ku guulaysdaraysteen inay sameeyaan muddada doorashooyinkeedii muddadoodii inay qabtaan xeerarkii lagu bedeli lahaa guurtida doorashooyinkan maalin walba dib u dhacaya in wax laga qabtaa bay ahayd waxaad aragtaa axsaabta qudhoodii gudahoodii baa dimuqraadiyadii ka jirin oo ognahay oo nina xisbigiisa looguma tegi karo nin walba xisbigiisa isagaa leh xaaladdaa adag baynu ku jiraa waxaynu ognahay bariga waxaa ka taagan galbeedkii murankan iminka siyaasiga halkan ka jira waxaanu maraynaa marxalad aad adag taasi mowqif baanu ka leenahay gaara dhaqsana dadkaanu ugu soo bandhigaynaa halkaanu taaganay waxa weeye taasi way xidhan waddadaasi way xidhantay aynu ku socnay siyaasiga ahayd ee saddexda xisbi ahayd way xidhantay xaggii looga guriya hala isweydiiyo taasi talaanu ka ahayn wixii annaga nala noqoto waanu soo gudbin doonaa haddii la idha waqtigaasa taa markaan intaa kaga baxo waxaanu soo noqonayaa xalayto waxaanan kollaba filaynin baan t v baan daawaday baad walba baan daawan jirin t vyadii xalayto xuyuka magarmaaye waxay soo kiciyey maanta waxa weeye waxaan dhegaystay taliyaha cusub ee ciidamada booliska somalilan loo dhiibay oo t v ka hadlayo shir sharaad qabtay runtii markuu arkay siduu u hadlayay tirtirfadku tirtirfanayey markaan arkay waxaan tirtiro xaggeed joogtaa wuxuu yidhi mudaharaad lama ogolaa sharcigaan ogolayn la yaabi maayo dee sharciga uu ku cusubiyo booliiska iyo sharcigiisa mu akhriyin iyo mudaharaadku wax lobadii loo maro mu akhrinin military buu ahaa sharta la soo qabtoo la keenay waxyaabaha dhibaatooyinkay jireen institution dhisma aynaan ogolayn institution walba dadkii garanayoo joogaynu cid kale keenayna kii joogaynu agaasimayaasha had iyo goor wasaaradda ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha aynu mar wada bedelaa ilaa wasiir daaxaadkii baynu ka dhignay political oo aan habboonayn waayo siduu u dhaadanayey ulaha lama qaban karo lama iman maayo annaga qabanayna waan aad iyo aad baan ula yaabay waxaa kaloo la yaabay waxaa laygu yidhi laba nin baa la xidhay ninkii la xidhay xoghayihii afhayeenkii xisbiga waddani waxaa soo booqday xoghayihii xisbiga kiina waa lagu daray taana waa la sii yaabay waxaa kaloon maqlay nin maalin dhoweyta hadlay ayaa xalayta gurigiisa looga togaysta waa la soo xidhay oo erey yidhi nala meeraysan ila meel noo wad waxaanu malaynayaa waxaanu la yaabay oo kale t v-ga iyo intaa wareen maqlay iyadoo labada nin ee xukume ee meesha fadhiya eenu saaxiibaday ah madaxweynaha maxamed muuse biixi cabdi iyo maxamed kaahin axmed waa saaxiibaday waa raggaan jihaadka soo wada galnay waxaan moodayey waxaynu u soo dagaalanay in waxaan ka duwanaa waxaan moodayey inaynu waxaynu u soo dagaalanay aanay ahayn waxaynu maraynaa kabtaan kufay ku qosle ayaa lagu xidhi jiray maxamed saad baa ku xidhi jiray erey baa erey yidhi inaynagu xidhnaa eebaynu midda kale saaxiibayaal mucaarad baynu hayn weligeenba ilaa maalintaynu snm isugu mucaarad baynu hayn qolo tiri hadday tiri qolo waxaanu shirkay baanu xisbigaygu dhexdiisa iyo hortiisa ku qabanaynaa waxaan inta alaamka intaa leeg iyo fulinimada intaa leeg horteeda kamaa filayn iyo baqaaintaa waa maxay baqaaintaa leeg midda kale laa tanhi can khuluqin wa ta'tiya midlahu
facaalun calayka idaa facalta cadiim waxaad adigu samayn jirtay cid ama aad samayso ciddee inaad ku eedaysa wax falxun innagu mudaharaad oo keliya maynaan samayn jirin wax ka badan maynu samayn jirin maalintan wax damcano ilaa riyaale ilaa cigaal waynagii buuraa geli jiray waynagii aqalada isku xeeri jiray waynagii shaaniyada qarxin jiray maanta maxaa dhacay dhangad baan kaaga soo saariya fadhiyi maysid taariikhdii baad eegaysaa eegayo yuutubiyada dadku barku waxaa eega wuu inagu qosdaya waxaa lagu yidhi nin ahaa berigii haaruun rashiid wakhtigiisii inaana sheekada aad u hayn baa laga yaabaaye raalliha layga ahada laakiin anu waanu tuhinayaa ayaa qolo baraamika laydhaa ayuu manaasiibtii waaweynadoo dhan ku tahay haaruun rashiid oo ay kala qoran yihiin dabeedna arrin markaa adkaa oo boqorku aanu u qaadanaynin oo aqalka galaangalkiisiiyo faradhiirraana ayaa nin madaxa oo weyn lagu sheegay dhowr ninoo baraamikadiina waxbaa lagu sheegay sheekh sudaanka ceeb ku ah dabeedna nin reerkaa baraamikada ka mid ahaabaa intuu kacay wuxuu yidhi lastu anaa min albaraamika walal baraamikatu minni iminka waxaan isweydiinayaa waa nimankaa saaxiib baa ahaydeen jabhaddii baa wada ahaydeen calan cas baa wada ahaydeen nimankii dalkan rogay baa ahaydeen waar waxaa u soo wadeen mooxanu ahaa ومحاسن صاحب كهيدن تلو محاوان هذا لستم أنا من الأسنم وحسن هذا تلو لستم أنا من العص لبضة تلو يمف على العص ما كبح مانته صاحب يروح على الله كوسون نقطة اللي كي يلمايو صاحب كي مدحوينه مسبح عبدي إلا ما أنت إنه قل معارض منها ما أنت إن بقى المعارض كحرنا كامل يليو تكون كامل يليو لا ينوع قبل نفرديو waxaa dadku inaga filaya markaynu dalka duminayno dadka qadaynay inaynu waxaan ka duwan samayno 30 sanadood baynu fadhinaa labadii waa ayaan daro in dadku yiraahdo labadii SNM gooray ay qabatay waxay ka liidataa labadii hore ka qabatay waa ayaan daro in dadku yiraahdo SNM odaygii siinayo ma loo dhaafay madaxweyne Muuse laguma dhaafay adiga maxamed kaina loo dhaaf maayo qof baa hadayaan xidhnay idinka yeelaysaa ma jirto ilaahna idinka yeelimayno idinka yeelimayno dib uga noqda arrinta odaynimo ku wada deganaansho ku wada wanaag waxa ku weydaan xumaan kuma muhiimtaan buulinin wanaag waxa ku weydaan xumaan kuma muhiimtaan waxaad walaal ku weydo wiil waalidkii loo dhan jiray ee dadka waxdigiisii u aka in rag walaal wuxuu ku dhamaan waayay buul waxaan ku sameeyay ma jiro buul rag in rag waxa ku wadi karteed madax ku noqon kartaa waa haween walaal iyo soo dhaweyn ma aha haddaynu markii hore qalqaal ahayn inuu qalqaal ahayn kursi baynu fadhinaa ka weyn qalqaalnimada madaxweyne cadhooda oday cadhooda oo dul qaadan waayay taariikhda kuma jirto waxaan hore kaga sheekay ku noqon maaye xuseen xasan iyo sudaanteey wixii kala maray markuu isagoo shirka dhexdiisa jooga ku caayay shirka dhexdiisii intuu ammaanay buu yidhi 100 buu la qiimeeyay hal nisaa weegi karaa ma jirto maalintaasuu ka adkaaday waxaad ka adkaanaysaa marka aad qofka xumaan sameeyey u dhaafto waad ka adkaanaysaa laakiin markaad xumuhu sameeyey xumo ugu bedesho kama adkaanina waa la mid baad noqotay barbaraan noqoteen hab ficil tamil madaxweyne ficil tama ama oday ficil tama waa ayaan daro waxaan kusoo koobayaa waxaa laynaga fadhiyaa laynaga sugaya haddaynu SNM nahay iyo haddaynu caanacaas ahayn iyo haddaynu dadkii dalkan dagaalka geliyey ahayn waxaa laynaga fadhiyaa wuu ka badan yahay hebel baa hadlayn xidhay wuu ka badan yahay wuu ka weyn yahay hebel baan la xintamaya wuu ka weyn yahay labada nin baan keeno labada murankaasi arrin muran dhaliyay baan oday ka ahay wuu ka weyn yahay waxaa laynaga sugayaa wuu ka weyn yahay dib ugu noqda arrimaha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta marka ugu horeysa dhaqankan ah marka nin la xidhayo qofku dembi wuu geli karaa waana la xidhi karaa laakiin xadhigga argagixiso laguma daro ninkii in saqda dhexe inta loo dhaco ama qolo yidhaahdo imaka aan magaciisa aan maqlayay ama boliiskuba ha ahaatay cid kastoo xidhayba in habeenimo saq dhexe in qof gurigiisa inta loogu dhaco ubadkiisa iyo ooriyihiisa iyo argagixiso lagu rido isagoo qofka halkaa looga yeedhi karo la odhan karo waa lagu baahan yahay kaalay oo isdifaac taasi horta waa dhaqan aan wanaagsanayn weeye xadhigu waa mid jira adduunka way ka dhacdaa meel kasta
laakiin haddana hab iyo dhaqan wanaagsan oo lagu fuliyo ayuu leeyahay sidaa sidaa laga daayo odayaashu way inoo dhameeyeen mid uuman ku yar daraya waxaan leeyahay labadan qof ee laysku haystay xagga doorashadiina laga yaabo inay dib u dhigto talo haddaanu ayaga labadoodaba u ducayno nahno bal idinku ya khayr helo oo ya uma soo gaabiyo idinku caleemaaba laydinku maogtahay laydinku daadin doonaayo aad iyo aad baa ayaa laydin sharfi doonaaye waxaad tidhahdaa mar haddii aan qolooyin ka mida dee qolooyinkan tartamaya ee xusbiyadu aanay annaka raalli naga ahayn dee ciddii kale ee ay raalli ka yihiinuun ha doontaan yaa oo cid kastaaba ay ku heshiis tahay saddexda qolaba marka hadday sidaa samayn karaan wallaahi waxaan u malaynaya ummaddu way u ducayn lahayd bal waynu eegi doonaa inay taladaana qaataan waanu u ducaynaynay bal idinkuna yaro fikiro oo arrinta u soo gaabiyaba oo ummaddan iswada haysatay ee waxaa bilaacmaanca isku haysatay ee xuquuqdii ummadda iyo somalilan ee ah dee in dadku doorashadooda helaan oo codkoodii helaan ninkay doonayaan ay doortaan sidaa odaygu uu sheegay guurtidan iyo baarlamankan muddadoodii xaddhaafka tahay ee bilaa caqligana aanay ku jirin inta ay meesha joogeen iyo xitaa markay intay joogaan waxay qabtaan yaa oo aan talo lagu diirsaday oo lagu farxay oo weligii kama maqal oo ama goortidani ama baarlamanka ay sameeyeen hadalkayganu intaasaan ku koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa